هلو ودن كان ولا صعنا وودن فدرالا ايت هاي اودها دولة قارنا دولة فدرال كاسكال لها هاي قارنا لها هاي ان لا اي هناك هاي دولة فدرال مركو هان كابي ميل تلسو جيدنا يسؤال عن كابي يشيك وزارة تلاصوا هل كان وحن كجر هل نظام فدرال كان وليات كيسن حدودي kulaydada xuduudaha ay leeyihiin iyo meelahi sidii gudiga wariyaan saarin oo wali process uu ku jiro marka waxaan is weydiinayay xilligan xaaladda sidaas ay tahay shiraal laga soo saaray qabqabsiino ay ka iman doona dawlad goboleed isku qabsan doonaan xuduuda laga soo saaray iyo deegaanada arintaas aqabada ay keenin doonto in aad looga fiirsado kaliya sharciga waa muhiim in la keeno laakiin haddana wixii ka dhalan doona bulshada Soomaaliyeed umada dhibaato u keenay in laga feejignaadiyada nafteeda muhiim bay aad bay marka waxaan isweydiinayaa arintaas iyadoona cadeyn arinta xuduudta iyo dadka dawlad goboleedyadu ay kala leeyihiin iyo shuruucdii lahaa oo halis noocay ku keenay doonta taas baan lahaa isweydiinayaa iyo sidoo kale sharcigan waxa ku qoran inta ugu badan waan la soconaa oo dabcan waxaan rajaynayaa weydiinayaa in shuruuc kale oo faahfaahinaysa jiraan nidaamka khayraad ee waddanka ka jira sawto ah kuma admission hal meel baa loogu xusay meel ay dawlad goboleedyadu ku jiraan halkaas qodobna waa qodobka 24aad waxaan lahayd dawlad goboleedyada iyo dawladda hoose waa inay u hoggaansamaan canshuur dhaafka la sameeyo shirkada marka amar baa lagu siinayaa kaliya laakiin meelna kama muuqato dawlad goboleedka lagama soo xusin inay sharciyan maadaama umaysu ka shaqay tahay dawlad goboleedyada lala tagi doona da sharciyan aan qeexaynin waxaa jirtaan rajaynaya in shuruuc kale oo faahfaahinaysa arintan awood qaybsiga khayraad qaybsiga sida ay dawlad goboleedyada dawladda federaalka ay kala yihiin arintaas marka dawladteedu iyo bulshada Soomaaliyeed in loo faahfaahiyo in ay aad muhiim u tahay aan u qaba ay wasaaraddu ay faahfaahiso si aanan dadku waxa la isweydiin karaa hadii sharciga la soo saaray aan ku xusneyn antay ku faahfaahsan tahay taas muhiim waaye sidoo kale waxaanan ku xusneyn meelaha khayraadkan laga soo saari doono shidaalka ama macdanta dadka deegaanadaas maxay ka faa'iidi doonaan iyaga naftooda kuma cad sharciga oo kumana xusna shaqaalaysiinta iyo ilaan impact ay leedahay environment ahaan iyo waxaan la soo saaray environment impact ay ku leeyihiin marka kuma qorna kumana faahfaahsan iyada nafteeda in ay waxay ka faa'iidi doonaan iyo dhibaatooyinka ka timaada sidoo kale ii sheegad sida loo maareyn doon marka arintaas iyadana in ay in la sharxaan jeclaan lahaa oo la cadeeyo oo dadka Soomaaliyeedna siday uga faa'iidi karaan especially dadka deegaanada laga soo saara iyo dawlad goboleedkii iyo deegaankii laga soo saara faahfaahintaasna way ii sheeg waan rabay in la soo saara ugu dambeynna taas aan ku soo celinay waxaan leeyahay shuruucda dawladda ay soo saareyso waddanku waa federaal waxaan halkan u joogna deegaan kala matelaynaa oo degmooyin iyo deegaan doorashooyin aan ka kala soconaa marka shuruucdu waa inay ku cadaataa sida ay ii sheegadi u saameynaysa shuruuc ku saleysan nidaamka federaalka waa inuu noqdaa isla shuruuc la soo saaray laakiin sharcigi haday wasaaraddu soo diyaarsatay oonan xamar dhaafsiisnayn hal la cadeeyo hadduu xamar dhaafsiisan yahay oo dee xamar naftiisa ii sheegadi sharci waa inay ku cadaataa nidaamka federaalka la soo saaray marka wasaaraddu guud ahaan waan aragnaa shuruucda la soo saarantood waa shuruuc ku saleysan keliya wasaarad aanan dabcan lagala sameyn la tashi badan wasaaradaha kale oo heer goboleed aanan ku xusnayn marka taasna waxaan rajaynaynaa in xukuumaddu ay ka feejignaato nidaamka waddanku waa federaal wax la soo saaray waa inay wax federaal ay noqdaan marka aad baad u mahadsantahay labada su'aalood baan rabaa insha Allah in la sii faahfaahiyo assalaamu calaykum wa rahmatullah